qaar ka mid ah Isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay hadalkii madaxweynaha Soomaaliland Muse Biixi Cabdi oo 14 bisha ka jeediyay madashii wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Isimadan ayaa waxay madaxweynaha ku bogaadiyeen in uu goobta ama fagaarahaasi ka gudbiyay aragtida ay qabaan shacabka Soomaaliland waxaana Isimada hadaladoodii kamid ahaa. waxaan halkan isugu nimi inaanu hambalyo kaliya laaba uga soo jeedino waftigii reer Soomaaliland ahaa ee magaalada Jabuuti tagay sida raganimada leh ee waajibka ah ee arintoodii u guteen. marka waxaan leenahay arintaasi aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa. ilaahay idinkii taateedana waxa idin keeni doontaa wixii kale yahay in u baahnay. madaxweynaha waan ku ogay inaanaan uga baqaynin jiritaanka Soomaaliland iyo masiirka ummaddu ay ku aamintay wixii loo doortay ayuu ahaa. aad baan ugu hambalyeynaa. waxa kale oo halkan aad ugu hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagana run ahaan si fiican waftigii u soo dhaweeyay. madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay. waanu kaa filaynay guushii aad soo jeedisay iyo qiimaha Soomaaliland u soo jeedisayna waa kii kugu beegnaa. shacabkaad ku matalaysay ninka geesiga si kastuu adag yahay oo qiimo u leeyahay haddaanu xaqiisa dambe wax ku ogeyn hadalku uu ka leexleexdaa. wuxuu og yahay shacab adag oo aan dhaqaaqayn buu ka soo jeeda. maanta Soomaaliland buu ku kalsoon yahay shacabkeega iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda ayuu ku kalsoon yahay. sidaa awgeed buu hadalkiisu u caddaa. waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo odayga geeska ah imika oo odaynimo muujiyay. waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayay wada hadalkii ay ka geysteen Soomaaliland iyo Soomaaliya ee hordhac ahaa waan ku hambalyeynaa sida wanaagsan ee u sheegtay gartiisa iyo arrimihiisa. waxaanu leenahay bartaa ka sii wad meel fiican baad dhigteen waa wadaan doodiini halkan ka filaynay baad dhigteen aad baan idinku taageersanahay. shir aad iyo aad qiimo weyn u leh waayo adduunweynaha ayaa ka soo qayb galay garnaqsi weyn oo sharaf leh oo qiimo leh oo nin walba anaga naga mid ah Soomaaliland kamid ah qori lahaa ayuu ka jeediyay. runtii aad hambalyo weyn ba ayaa u direena madaxweynaha iyo wafdigiisa guud ahaanba si fiican oo go'aysanimo leh oo sharaf leh oo tii aanu ka filaynay ee caloosheeda xadxadtaynaysay hadallada ayuu ku hadlay murtile oo wanaagsan oo aan leexleexad lahayn. waanu ku hambalyeynaa. madaxweynuhu horta in badan buu noo sheegay inay gartiisu u duuban tahay uu la sugaya madal caalami ah. tina maanta suura gashay alxamdulillaah rabbil caalamiin. dooda uu ka dooday aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. waxay ahayd mid Soomaaliland oo dhan ka farxisay wixii Soomaaliland nabcaana ka naxisay bay ahayd. marka hadda halkan waxaanu ka hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muse Biixi Cabdi garnaqsigii fiicnaa oo garnaqsay baanu ku hambalyeynaa. guddida farsamada la saarana waxaan iyagana kula dadaarmayaa ereygii uu yidhi madaxweynuhu ahaa war horta balheshiiska dambe haynoo dambeeye wixii hore la gaadhay meel ha la dhigo inaanay ka soo dhaqaaqin. maanta halkan ka hambalyeynaa guddida farsamo ee la saaray ha ka duulaan labadii aragtiyood ama labadii doodood ee ay labada madaxweyne ku kala hadleen. inta badan waxgaradka iyo dadka ku dhaqan Soomaaliland ayaa aad u soo dhaweeyay hadalkii madaxweynaha Soomaaliland ee 14 bisha uu ka jeediyay madasha wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti. waa Maxamuud Salebaan wararka Somali News TV magaalada Hargeysa.